dhalinyarada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa taageero muujiyay murashax Xabiib Ciiga Xasan oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya golaha wakiilada kana tartamaya magaalada Caynabe ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Burco, waxaana halkaasii ka hadlay dhalinyaradii soo qaban qaabisay xafladani oo dhammaantood sheegay inay taageero la garab taagan yihiin musharax Xabiib Ciiga Xasan. ولكن هناك اشخاص يمكن ان يكون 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 kulli waxaan maanta halkan isugu wadaannay mid dhamaantiin oo intan oo dhan oo dhalinyaradaas u keentay waa musharaxnimada walaalkeen Xabiib sidii aynu xaqnaa dhiigi gelin lahayn sidii aynu ugu noqon lahayn garab dhigashaanba gobolka Saraar say u naqaano waa gobollada dhowaan gobollada la siiyey laakiin ah deegaamadii Soomaaliland ugu waaweynaa ee degmooyinka ahaa jiray dadkuna dee Soomaaliland waxa ku caana oo aad u yaqaana ceelka Caynaba sida ceelka Caynaba loogu reeyay Soomaaliya loogu reesay waqtiyadii abaaraha lagaga bixi jiray ya insha Allahu tacaala Xabiib Ciiga Xasan xildhibaanadii samayga bixi doona abaara badan dalka ka jira sharcadinta dalka waxaan ambalyeynaya waa bogaadinaya waa taageeraya isla markaasina aan si weyn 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 usii bogaadinaya halka uu la yimid musharax Xabiib oo maanta u taagan golaha baarlamaanka waxaa tartamaya gobolka Saraar qurux badan oo wanaagsan dhalinyarada guri waxay ka maalin uga qaawan in deenuba aynu ku hameynaa inkasta oo dhalinyaro halka fadhiya maanta ku hameynaya mustaqbalkiisa dambe inuu dee soo sharaxo marka sida walaalkii uga geysano iyo mun kasta taageero uga heli karaa ruuxaanta waa ku taageersanahay gabagabadii waxaa halkaas ka hadlay musharax Xabiib Ciiga Xasan oo u mahadnaqay dhalinyarada taageerada uu muujisay. Anigu waxaan u taaganahay inaan dadka iyo dalkaan u shaqeeyo ayaan si soo taagay uma soo istaagin inaan ka shaqeysto dalka. Waxaan ka sharaxanahay gobolka Togdheer, gobolka Saraar oo hoostaga gobolka Sool. Dalku maanta xaaladda uu marayo dhammaantiin waan ka wada soconahay. dalka marka aad ka boqolkiiba toddobaad waa dhalinyaro. Dhalinyarada oo dalka boqolkiiba marka la eego boqolkiiba 89 waa shaqo la'aan. Boqolkii dhalinyarada waa laba ayaa ka shaqeeya percentage marka waxay celis ahaan loo eegaa. Insha Allah bismillaahi kariim waxaan ku dadaali doonaa sida halkayga u soo iyo himiladayda aan ku sheegay in dhalinyaradu halkayga himilada aan taaganahay tahay in dhalinyaradu shaqaaluhu loo sameeyo. خليل براوران تلفزيون عالمي SBC مجلة برع